مد هاد وجود بيسو لقى دواجو آم مصيبة ذا فتهاد بلدوينه كتاعن دولة دواك جاب السي أنا لما جرى كرو سيدا أو ما لحدين دولة دين هي أذهن دولة دستور جرو دتك الصومالي يقول شرح كران دولة دو ملايين دولار أو عن بجت ككوجرن تالوين كل سكرتا وسوه اللي كرتا ما عتال ذا إني واحد عن لها لكن ملايين دولار وطالوين كل سنة دولة دو وداوي سوه اللي كرتا dad ka reer beledweyne ee biyaha dhex jiifa ee qarqood ku dhamaadeen qaarna muxuu ahay guriyaha oogadooda saaray yihiin waayeelka dusha lagu sido biyaha dhexdooda lala marayna dawladdu uma heli karto lacag ee muxuu ahay dadka qaaran hal keenay iyo hebel qaaran ha keenay iyo kan ha keenay dhaysa yaani in la isqabad siya loo baahan waxay dalil u tahay xasaasiyad dadka ayaa dawladdeena ka maqan dadka dhibaatada iyo culayska ay qabaan mushaakilaadka ay qabaan ka maqan marka waxaan leenahay dawladdeena inay ku baraarugsanaato ay waxa dawlo waxay macna ku leedahay dawlad u tahay markay ka jawaabto dadka intay kari karto wixii aanay kadi karin maxay uu dawladdu u yeelay dawladdeena waa dawlad daciifa dawlad maxaa urdana hadda dhalanayso waa dawlad tabar yar dhaqaaluhu ku yar yahay wax badan imka cadaawo badan balaayo badan ku dhinacyo badan ka haysato waa qirayna waxaas oo dhan laakiin haddana waxbaan ku tuubsanahay weli ay karaanaa jiro wixii ay kareen inay karaanaan rabna waxa ay karaan ay awoodi karaan inay ka saanaan rabna kasmadii waa waxaan tuusanahay dawladdu inay ka maqan tahay kartiyarida ku eedeymayn laakiin kasmadii iyo dareenkii iyo shucuurkii soomaalinimada iyo la tacaadufidii dadka waayo waxa aan ku tuumsanahay annaga inay maqan yihiin dawladdu waxa ay karta ha karto waxa ay kasina ha kasta waxa ay inay kasta ay tahayna ha kasta aan leenahay